askari booliska iyo leh deersi degmada Baraw ee caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya aanasho ku koy magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeldeerka ee Koonfur Galbeed ciidamada booliska deere degmada Baraw harko hayay taliyaha qaybta booliska Dirxan Shamo Cabdi Dheere ciidanka iyo saraakiil hoggaamiyasi iyo garoonka dayuurada magaalada Baraw waxa ka dhawaayay arigaalka ciidanka booliska iyo militariga magaalada Baraw iyo maamulka degmada Baraw ciidanka markii uu hadheereen garoonka dayuurada way baa meel kale hadlay taliyaha ciidamada booliska iyo militariga magaalada Baraw iyo mas'uuliyiinta degmada Baraw aan ka horeen taliyaha booliska magaalada Baraw Cabdiqaadir Nadiir yaa meel ku hadlay waan saraakiisha ku soo ciidanka isoo gaaray waxa salaamay salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta sharafay inaan tahay inaan soo gaadhaan sidii bilaan soo gaadhaan qayb ka mid ah raawishti computer badan isku sharafay inaan tahay shaqooyin badan baa yaalay shaqooyinkaas insha Allah aan isla qaban doonaa polisku shaqadiisu waxa weeyaan ka hortagii ka tabatag waaye waa ilaalinta lafta iyo maalmaha waajibaadkaas aan noo yaalla waxaan markaa rabnaa inaan insha Allah soo dhawaad marka horeysa magaalada baan tegaynaa insha Allah nidaamyadii iyo waxay waa laga tusayaa yaashaana sare Cabdi Ibraahim Shamu Cabdi Dheere oo horkahay ciidanku hadheeri magaalada Baraw yaa usuuna meelo ku hadli usuun ciidanka aan sheegay in waliyo baradeen kula shaqeeyaan bulshada shirkadisa magaalada Baraw waana xoojiyaan ciidamadii hore ee ka sugnay magaalada Baraw booliska markii laga baqay ayaa looga baqay way waxaa looga baqay military ka dambeeyay way waxa uu heystaa buduu heystaa waana laga baqay waana lagu ixtiraamo waxa way shacabka kaama baqay shacabka inuu naga baqo ma rabnaa ninka shacabna laakiin adduunka kale waxa uu naga baqayaa ninkan hadda isku taabada gadaana laga fadhiya military soo gurmada way saasa loo ogaado waxaan rabnaa inaan shacabka la saaxiibtaan waraa aamus ma fahantay in adaab meel ku joogtaan waana maxay ahayd bismillaahi raxmaani raxiim waxaa halkan ugu mahadcelinayaa gudoomiye ku heegankii amniga degmada Baraw taliyihii ururka 25aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaaca ugu jira Baraw iyo saraakiisha kale iyo maamulka intiisa kale oo aan igu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Baraw intaas waa u mahadcelinayaa mahadcelinka suku askarteena waxa waay waxaan leeahay waxaa timaadeen magaalada madaxdi Koonfur Galbeed waxaa la idan ka rabaa si buluusnimo ah aqlaaq leh ciidamada idanka soo horreeyay maamulka ka jira waxaa la rabaa inay abood soo saaiday aad noqotaan oo awaamirta iyo waajibaadka idanku lagu soo tababaray waa taqaanaan waajibaadkiina kaliya inaad ku ekaataan awaamirta idan siiyay kaliya inaad ku ekaataan ayaa faraya shacabka maxalli yiraahdaa Baraawana waxaan ku ogaahay dad nabadeed waxaan ka codsanaynaa ayagana inay mahay ahayd sida madaxda bina soo dhaweysay oo kale ayagana waa way qalbiga naga soo dhaweeyaan idii noo imaan weysana qalbiga inay naga soo dhaweeyaan ka codsanaynaa ciidanka hadii yimiday waa ciidankiini ciidan mahay ahayd oo arrimahiina bulshada ka shaqeynayo waaye adawgeena ma aha ciidankeena fiina hore u joogay ayay ka baayaan ciidankana waxa aan codsanaynaa gacan labada gacmood yaa kal iyo laab inaad nagu soo dhawaadaan nagula shaqeeyaan ciidanka waa codsanaynaa waa kana insha Allah hadii la yira meeshaanu waa garoonki Baraw waa la socotiin Baraw laakiin waa tagaynaa insha Allah waa u soconaa adinku buliiski Soomaaliyeed buliiska Soomaaliyeedna waxa lagu yaqaanaa akhlaaq iyo asluub iyo maaragtay nidaam iyo deganaasho iyo meeshii la geeyo inay tartiib sharci ah ay ku joogaan saasaa lagu yaqaanaa wax ka bedelan oo ka dheeriya waxaa ka jira cadowga al-shabaab haddii uu macnaha uu na soo jiiro hadda wax weeye hubaan sidatiin waxbaad ka celinaysii laakiin haddeer adinku meel baa shaqaalay kugu talagalay shaqaalay kugu talagalay inaad ka shaqeeyadiin nidaamkeeda iyo deganaashaheeda iyo nabaddeeda iyo isku xirkeeda inaad ka shaqaysi ayaa lagu talagal laydinka waana ay soo socotaa shaqadii waxaan rabaa si akhlaaq leh oo asluubaysan oo maaragtay nidaam ah oo wax u kala dambeyn ah oo ismaqal ah inaad ku shaqeyso maashi lidi geeyan aad ku shaqeyso maashi ka shaqeyna aad uga shaqeyso waxa weeye buluus lagu ma yaqaano
inay maartay tafaraaq iyo xayala aan loo dirsan iyo waxyaala akhlaaq xumaa iyo askarinimadii ka baxsan iyo isaga wax u dhibaaya iyo waxa inay ka hadlaan laguma yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa shan waa arrimaha gudaha la yidhaah soo dhawaada waxa weeye annaguna waa inay helownayn inaan maaragtay aad waxa weye aad noo timaadiin inaad baalkii ahaa ciidanka qalabka sidaahu oo na soo xoojiyo oo noo yimaado oo nala difaaco nabadgeedkan iyo maaragtay mankan jawaawista aad baan maaragtay aan ugu hambalyeynayna gudoomiyeenka amnigii siyaasadda degmada Baraawe maxamed cali yuusuf yow suuli meelo ku hadli isagoona sheegay inay muhiim tahay in magaalada tan xil ciidan boolis ee waan laha kordhi isla markaasna la filado in abna guud iyo soo doonaan gudeere ya sanad ya booliska ee riixganka ee ciidamada hadda wato ciidamada qaranka booliska Soomaaliyeed kama faraabo oo hadda nagu ugu yimaadeen waxaan soo dhaweeyeen horta waa gurigiin meesha timaadeen ku soo dhawaada mar walba iyo garabka ay taagnaa gana maamulka degmada Baraawe anoo wakiil ka duqan magaalada degmada Baraawe oo dhammaan marka qashaan ay kaga wado waana ku mahadsantahay waxaan rabnaa inaan si nidaam si walaaltinimo ummadda bulshada u timaad bulsho walaalihiina waa oo in loo shaqeeyo u baahan oo aad u dhiba marka waxaan rabnaa inaan bulshadaas iyo ciidankiina iyo taliyaashiina meesha idii dareema meel kale aadin inaan waxyaabaha oo lagu saqajaamayn meel kale aadin inaan shaqadiina tartiibkiina u qabsatiin ciidamadii qalabka side oo military kamid tahay booliska kamid tahay joogaan dhammaan aan garabkiin taaganahay shacabkaba garabkiin heli oo ayaan garab taaganahay maamulka degmada waxaan rabnaa waxaa sharaf oo kale oo leh aad iyo aad ugu sharaf mahadcelinaynaa madaxweyneheena qaadi mudane cabdicasiis laftigaraan iyo hogaamiye baarlamaanka gobolka galbeed wasiirada xildhibaanada dhammaan booliska oo cabdidheer hadda aad iyo aad ugu soo dhaweeyna sida wanaagsan hadda oo taliyaha soo qaamay oo ciidanku keena uu ku mahadsan yahay aad iyo aad soo dhaweeyna garabkiinaan waan mahadsantay soo dhawaada. Waxaa soo gaarnay saldhigga booliska degmada Baraawe waxaa halkaas lagu sugayay gudoomiyihii degmada iyo hubnihiisa kale maamul sida gudoomiyaha arrimaha bulshada gudoomiyaha arrimaha bulshada gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo inta kale oo meesha maxay ahayday anaga gacaalkan iyo soo dhaweynteen hadda halkan lagu sugayso oo gudoomiyaha la joogtana waxaan ku salaamayaa salaanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In ugu horeen waxaa maantana soo gaaray taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee Cabdi Ibrahim Cabdishaamow, taliyaha guud waa dowlad-goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha la socda ciidanka ee booliska oo maanta oomana degmada ay soo gaareen. Runtii taliye waa kaaga mahadcelinaynaa. Runtii mas-uuliyiin badan tan ishaak ayaa maana qabanqaabadii iyo soo dhaweyntii ay ku jireen xubnaha maamulka qaybahooda kala duwan dhammaan iyo maxkamadda iyo urkuyooyinka dhalinyaradan oo meesha taagan ku dhimaanta ayda ku taagnaayeen. Waana kaaga mahadcelina Baraawe ku soo dhawow adi iyo tiimka hogaamineyso. Runtii Baraawe mar hore ayaa la rabay mana inaad ciidankaana soo gaarsiisid sababtoo ah booliis waa lafdhabarka deegaanka ama degmada iyo mana ilaalada shacabka. Annagana tan maamul ahaan runtii waxaan ballanqaadaynaa sidii ciidankan booliiskan loo tayeen lahaa ama mana loo ilaalin lahaa ama mana shacabka looga ilaalin lahaa iyadana mana ay noqoto dadkii shacabka maanta mana horumar iyo kala dambeyn iyo sharciga mana dadka ay mana la wadaagi lahaayeen waaye. Si kastaba haato ciidanku deero kontoonka askariya booliiska iyo nagal doonan hano jiayan ciidamadii hore ka sugnay magaalada Baraawe taas oo shacabka magaalada Baraawe iyo horey aan dal badan in magaalada Baraawe la hadeersi ciidan booliis oo ammaanka sugayaan Cabdishaamow Maxamed Nuur Mandela Baraawe.